garada oo dhahay mahdi wuxuu ka yimid hargeysa hargeysa wuxuu ka shaqeyn jiray aqalka gurtida film oo hargeysa kasoo guuriyey oo raba inuu xamar keeno oo wuxuu isku qiyaasa xamari hargeysa qolyaha xagga jooga 2004 ilaa hadda xildhibaanada kuwa xagga ka aan jirin ayaa hadda iska xildhibaana ah oo macnaha marka subaxda dhaha markii la gaaro waqtiga duruufaad jirtee adunka iska sii jooga inta ay ka imaanayaan kuwa adinka idin bedela casharkaasoo u akhriyay madaxweynaha oo ah wuxuu leeyahay war hargeysaba xildhibaanadu 16 iska joogaane kuwaan iyagana iska joogaano inta kuwa kale laga doorahayna iyaga joogaan filimkaasi isu akhriyaan laakiin wuxuusan ogeyn hargeysa iyo xamar inaan la isku miisaami karin marka waxaan leeyahay ninkaa dhalinyarada war mahadiyow niyow raalli ahow kitaabada aad kala timid hargeysane niyow haddii hargeys kaaga shaqeynaya hargeys ka koolaabo kitaabkaas inta kama shaqeynayo cid kaaga ma jirto golaha shacbiga soomaaliyana 27 December ay u egtahay kadibna waa full stop haddii waqtigu ka dhacana waa ka dhacay madaxweynahana waxaa ka dambeeya afarta cisho ka dambeeya hadda ka dhacana waa full stop kadibna maamul goboladu waxay leeyihiin madaxweyneyaal magaalada Muqdisho idana maamul ayaa loo sameynayaa kadibna waxaa la qabaha shir qaran oo la isugu yimaado waxaa la dhisaa dowlo ilmahan yarka iyo waxay wadaan iyo cayaartan ay wadaan masaajidka kabaha kala baxeen.